morning. And Professor Muhammad Dahir Afrah, wadun tay madiman waxay yaag taagan arurtiisi mid kamida muna waxaan maanta dad uga tacsiinayay inaan la qaybsannay waqtigoodii uu familka siin lahaa waa nin bulsho ahaa waa nin public servant ahaa oo ka hormariyey wax walba marka we deprive your dad all of us gifta marka waxay ii ag taagan tahay waxay tiri adeer ma ku dhiiran karo inaan af soomaali isku duwan aan halkan ka sheego laakiin waxaan rabaa inaan anoo ku hadlayo magaca professorka ilaa ma buuxin kare aniga iyo munaba sidii laydii sheegay been laga soo bilaabo 1906 hadday seynadu saxayso sax waay dagaalku u galay inuu afka soomaaliga uu ka mid noqdo afafka la qadariyo waqtigiisii ugu badnaa uu ku bixiyey tabartiisu ku bixiyey maalkiisu ku bixiyey waxyaabaha marka uu dhaxalgalka uu reebay waxa waaye inaan madashaanoo kale ama aga marka lasoo gaabiya kelimi goboleedka af soomaaliga oo baahsan inuu juhdi badan u galay taasoo hadda ka gudubtay siyaasad marka waxaan jeclaan lahaa in la helo dad raaca jidkiisii oo ah inaan afka soomaaliga la siyaasadeen anigii adiga hataa ku kala duwanahay hal eray hay geynin goolkan ka imid ama ha iin ismaynin dowl goboleed ama harar u ka yimid hay dhehen ama jabuuti u ka yimid hay dhehen ama gaaris u ka yimid hay dhehen anigii adiga waxaa naga dhahay afkan xitaa haddaan isku fahmi weyn ereyada qaar aan kala xishoonno laakiin waxaa arkaysaa dad waaweyn oo hal erey maantao dhan isku dagaalaya ilaa ay marka dambe annagii intaynu kale aan la safarno afrax arrimadii uu ka digay kamid ahayd marka waxaan rabaa hadda muna maxaa u sheegaysaa dadka oo dhallinyarada afkaarka qaadi kartaa afkaarka qaadi kartaa Thank you for coming, everyone. I think this book, Man of Fai, is very famous, okay, about my father. It was really important to him to publish an English version for the new generation to know the history of Somalia, what was life like in the 70s, and for them to be able to read about their culture and their history. So, thank you for coming. Waxaan ku jiraa buugga oo hadda aan halkan oolin laakiin aad dalban karto. Bismillaah. Magacaygu horta ayaa Xasan Faarax. Waxaan bulshada Soomaalida yaala meelo badan baan ka qayb qaataa ma jiraa. Asal ahaan anigu waxaan Ingiriiska la joogay waxaan degaa dalka Sweden oo muddo badan ku noolaa. Marka waxaan shaqsiyan ahay haddaan ku bilaabo maadaama aan ahay qofkii buugga qoray waxaan ahay dadka u dhaqdhaqaaqa yacnaha in soomaalideeda waxyaaba badan layska bedelo oo maaragtay weliba dhanka maaragtay xaqsoo iyo arrimaha xaqsoo xargeyjiiyo arrimahaasoo dadka u dhaqdhaqaaqo muddo badan ka shaqeynayay baan ahay marka anigu guriga marka gabadhaan buugan qotay way tiin halkan muddo ayaa nagu joogtay marka gruubkii soo dhaweynayay baan ka mid ahaa nasiib darro marka way baxday kama ayso soo qaybgeli kareen barnaamijka marka buugteedi baan habeenay oo halkan keenay arrintaa marka waxa weeye waa arrin xagga bulshada ku saabsan wax badan bay caawa waxaan ka hadalaa soomaaliga iyo maxwaha iyo waxyaaba badan hal duuga kula jiribaa sidoo arrimaha bulshada jacayl ku saabsan laakiin arrintana waa arrin sidoo kale sheekadu maxay ku saabsantay sheekada waxa weeye qiso jacaylku hoosaabsan oo mataqaanaa in qoraalku ku qadarasay waxyaalaha soomaalida dhexdeeda ka ah qisadaasoo ah laba qof oo dhallinyaro ah oo mataqaanaa midna uu yahay first generation oo hooyada iyo aabihii ay soomaali yihiin midna uu yahay soomaali iyo half maraykan ay ku kulmeen dalka maraykanka iyagoo markaa labadooda soomaali kaysu arkiyeed iyo maaragtay qoomiyadkaa ku aqrisan marka tiraada markii sarkadi waa lays caashaqayaa waa lays arkayaa waxbaa dhex marayaa marka arrintaas kolley buugu ma soo dhalacaya arrintaas baa waxay
fa waxa saameysay arin kamid ah waxyaabaha dhaqankeena Soomaalidu uu leeyahay runtii weli gacanaha inkastoo isbedeshay laakiin runtiina aad u xun kuwa lagu sameeyeyna saameeyey kuwa samaynayana arkay marka arrintaas oo ah dhinacaas haybsooc oo halkii qoys iyo dad qaanaa iyo wanaag laga dhisi lahaa ay keenayso labada qof inay kala fogaadaan marka arrintaas baa labada qof oo Mareykanka ku nool muddo Mareykan yahay gabadha u shaqeynaysay Microsoft maxaa ku dhahay wiilkan uu ahaa lawyer wax qoray qadma u taqaanaa professor gaar ahaan professor marka labada qof oo noocaas inay kala tagaan arrin waa hore waqti hore yacnaha bulshada Soomaalida anagu North America ama mataqaanaa Europe ama maanta UK halkan joogna inay kala kaxayso runtii aa loo baahnayna bulshada weysa haddaan in yar ku gabagabeeyo baraagu waxa uu halib halhay suga dhigay ama halku dhig caashaqa ku dabran xadhig aan la arkin iyo xeer aan la waa kaasoo aniga igu dhici karaa aniga xasan igu dhici karaa haddaan joogo Mareykan iyo haddaan joogo UK aan mataqaanaa ama ilmahayga ku dhici karaa qofka soomaaliga ah oo markii ay iswareystaan oo arrintooday dhammaato walaalhaye adiguna yaab tahay adna yaab tahay kaas uu soo bixi doono intaa uu qoraagu sheegay caashaq ku dabran xarig aan la arkay iyo xeer aan la aqon inkastoo laakiin mudan tahay la sheego soomaali badan iyo mataqaanaa dadka arrintaa ku dhacday oo iskuursada way jiraan marka runtii waxaan rabaa ma joogto gabadha Afrikiya Mareykan degan tahay qofkii doonaya inuu la xiriiro arrimahan buugga wixi su-aalaha ka weydiiyo emailkeeda warqada meesha ee ku qoran yahay waxa weeyaan anigu waxaan isleeyahay waa arrin u baahan bulshada Soomaalida in laga bedelo iyo haddii macnaha badan buu ku fadhiya buugga qofkii akhriya ama wada akhriya in la iibsado runtii mataqaanaa arrintaas bulshada si ugu suubto mustaqbalkeeda ilmaheeda ay mataqaanaa dad walaalaha Soomaaliya saa waxu wada cunayno aynu noqono laakiin hadday sidaa aynu walaalo u nahay laakiin xeerka aan la arkayn iyo xadhiggaas uu jiri doono ta wax macnaha ma samaynayso islaamnimada ama diinta lama samaynayso marka gabadhaas aan arrintaas maaragtay aan kale iyadaa wixii su-aalaha ka jawaabi lahayd martiqaadkeennii haddaan nahay akademiyada akademiyada goboleedka afka soomaaliga aaga waxay u taagan tahay wax walbaba waxaan nooga warrami doonaa cabsan abduqaadir ruumi iyo barnaamijka qalleedii halabuurka soomaalida somali pen iyadana waxaan nooga warrami doontaa siina baadan sharciyed marka anigu hadalkaygu waa keliya soo dhaweyn aad iyo aad aad mahadsan tihiin bandhiga ama carwadan buwaagta ee london 2022 waa tii labaad sanadka horaan bilownay hadduu ilaahay iraadana waxaan jecelnahay inay noqoto mid socota muddo dheer marka mar kale tusin dhawaada maanta waxaa inaanu joogo qorayaal badan oo aad ka wareysan doontaan ka wareysan doontaan hurtooda iyo wixii maaragtay aqoon isweydaarsan isweydaarsanayaba sidoo kale waxaa noo yaala buwaag fara badan oo qaarkood aysan awdarastan qorayaasha aysan joogin laakiin wixii xog oo ku saabsan aad naga heli kartaan jooga waxaan gabagabadii aan dhihi lahaa xaaji aan halkaas dhigayn abdullaahi yiraahdo magacyadiin iyo nambaradii iyo emailkiina haddaad noo reebtaan wax walba program walba aan samaynayna soo socdina soo socodsiin doonaa ilaa hadda waxaan isticmaal laakiin social media oo runtii maanta noqda qalabka ugu awoodda badan maaragtay dadka mediada halkan jooga ayaa ka warhaya very powerful marka la soo dhawaada aad iyo aad aad mahadsantihiin hashim adag horta intaan guga u gelin waxaan jeclaan lahaa dadka inaan salaamo oo sugaanta way usoo baxsatay markaa waxaan isleeyahay bal maaragta soomaali meel isku timidaan sugaan la sheegi afkeennu waa waxbaa ka dhiman bismillah tabalaheena biranee booqashada ku yimid iyo ragga marada joogay maanta soo boqoolow waan idin barinshee barinaye ma barinayn waa bandhiga qooneed iyo barasho sooyaal waa bustaan la saaniyado waa baraha keliya ee bulsho kala maqnaydo midba gaal dunyada bayd kaga nagaa iyo qaar isu buseero boodheri sidiisii hooyo ula liito ishqi uu badniga dhigay ay isku baridsaan waa bidaan ilaa cadowinta qalinka biliga leh iyo duuga jamataa ay ku baratamaan oo isu booda sheegtaan waa iftiin bulaalo gudcur baacsanaayo ay baalaleydiyo gaaraa bidaanadu soo beegsadaanoo xiisaha ku gaadiyo ay jacayl ku beeraan abuur soo bidlaayiyo waa beer kalgacaloo biyo iyo ramaasloo
ubax midabo badan iyo soo bixiyay mirihii hore lagu magaaliyo waa beytka raaxada. Waan jeclaan lahaa qalbiga ka gode afka iyo muhiimadiisa oo laga hadlay ambaryana iyarka odhanayaa dibada qarinkiiyo waraaqda igaada farteenna suuban badda hulan ee hugmaysa ilkaa laahee bidhaamay maagyadan aad u jeedo ilaa cayftiinka muujay buugaagtan hortiina taalla sidii dhaqan baa ku duugan hablaa u basaasay maalmo had iyo hoosiis ilaaway rag baa hurdadii u seegay habeenkii u barjeestay rag baa hameyo u toosay hambaabiray oo ka booday xil baa hagayo gubaayay hantay noo kaydiyeene hadhaa iyo duug ka reeba u hiisha afkeenna hooyo u hiisha naftiina huuno. Bismillaahirrahmaan irrahiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Jaamac Xaaji. Waxaan qoray labadan buug. Kan waxaa la yidhaahdaa Calaf iyo Rogasho. Tuugaasi waa qisadaba wuxuu ka bilaabmayaa jaamacaddii la foole. Waa laba arday oo Soomaaliyeed oo jaamacadda wada dhiganayay. Dagaalkii baa ugu dhacay dibba gees buu qaxayaa. Shan sano kabacdi ayaa waxaa lagu kulmayaa magaalada Haraare ee dalka Zimbabwe. Gabadhu markaa way kadan tahay, laakiin dambiintii magaalada ku joogtaa boqolo reer Zimbabwe wada shaqayn jireen ayaa soo dhameeratay. Dambi weyn baa lagu hayaa. Halkaas ayaan kula kulmayaa maalin baan isugu soo warbaxaynaa magaalada. Ninka shaqada ku saabsan tahay waa aniga. Gabadhii markaa muddo Soomaali may arag way ugu naxaysaa, waa dhibaatadeedii ii sheegaysaa. Sheekadaas marka waxay ku saabsan tahay dhibaatada gabadhaa qabsatay iyo waxaan sugaya ee xabsiga ah iyo sidii looga samata bixin lahaa go-aan baan gaaray inaan khatarta u baleero. Cala kulli xaal, halkaas ayay sheekadaas ka bilaabmaysaa. Waa sheeko dheero saasa. Kalgacayl baa abuurmaya. Kalgacaylkaasi waa kalgacayl bini aadamnimo oo aan dibnaha laga sheegayn. Waan ku arkay, waa ku caashaqay maaha, iyo goobta waan kaa helay. Laakiin waa mid damiir bani aadam iyo dadnimo iyo diirnaca lagu dalandalinayo, inuu jacayl noqonayo, inuu midho dhalayo iyo in kale, iyo inuu calaf ka adeegayo. Sheekada buugga ku qoran tahay taasi waa buugga koowaad. Buuggan hamyaga dama la yidhaahdaa wuxuu ka hadlayaa dulmiga lagu hayo walaalaha gawooye. Waa inuu dhalinyara inan yar oo dhashay oo maalintii uu dhashay ee koowaad ee ku bilaabmayso xaafada faquuq, adeerkiisa miyiga ka yimid ayaa abihiisa hoose ku haysta kabaad ugu taro magaalada Hargeysa u imaanaya. Wuu u sheegayaa, wuu ku farxayaa gabuun buu lahaweyna marahay ilmaa ka imaanaysa nin kabta loo tariyey oo meesha fadhiya ayaa markiiba ku bilaabaya odhanaya war kabta noogu dhaqso inuu yar oo gabooye oo dhashay dad ku farxaysid haddii midna sabadhaan lahaa aan uga samayn lahaa. Halkaasay ka bilaabmaysaa sheeko dheer weeye. Nasiib darada jirtaa waxa weeyaan ninka sidaa u kibayaa ninkaa kabta u taraya ayuu daqiiqada ka bacdi u ka barayaa lacagta wixii ka dhigta odhanayaa. Waa ninka intaalfisiinka ayaa ninka xuquursanaya. Waa sheeko dheer oo ku saabsan ilaa waxbarashada inakaas ilaa iyo guurkiisa ilaa iyo shaqada. Mar walba caqabad baa caqabad bay u dhiibaysaa, laakiin waa nin diidaya inuu u baray inuu maxaa la yidhaahdaa madax dhigto oo aqbalo xaajada. Waxaa isweydiinayna magaalada Hargeysa sheekadu ka dhacaysaa. Dad badan bay weydiiyeen waay Hargeysa. Hargeysa waxaan ugu doortay waxyaalo fara badan. Kow, Hargeysa waxay leedahay waa meelaha isbeddelku ka dhaca ummadda Soomaaliyeed hadda iyo jeer. Number one, waxaan soo xusuustay meesha ugu horreysay calan Soomaaliyeed kor laga taagay Hargeysa ahayd. Nambarka labaad waxa weeyaan fanka iyo suugaanta inuu guryo hoostana lagula jiro oo lala dhunto meeshii bannaanka usoo saartay Hargeysa ahayd oo u baraydhay khatar kastoo kaga imaan karta. Nambarka saddexaad, Hargeysa waxay ahayd meeshii dowladdii xoogga weyneeda kacaanka mudaharaadka ku bilowday dhaga ku tuurtay ee u baraydhay. Nambarka afraad, Hargeysa waxaa lagu doortay xildhibaan suuriya 1960 oo dad oo kasoo jeeda gabooye oo meesha keliya ay ka dhacday lagu doortay. Hargeysa marka waa meel isbeddelka meelka sasaarka lagu doorto. horkiciisa wuxuu ku dhisaa waxyaabahu ilaahay siiyey nashr aldabiic. Marka laga yaabaa dadka reer xamar origin geela
xogaa sensaarsan laakiin anigu waxaan ka hadlayaa dhaqaale ahaan maanta waxaan nahay dadka adduunka ma taqaanaa anaga ma dhihin waxaan ka arkay ma taqaanaa ingiriiska isaga adduweynaha hadaan sosootin sidoo ma taqaanaa aga warqabo wuxuu yidhi hameen ayaa waxaa jirtay ma taqaanaa barnaamij la dhaho barnaamij televishinka laga sii daynaa ma waxaad wey inuu jiro ya oo la kala dooranayo millioneer alla waxaa la kala dooranaya dowladee ugu ma taqaana barwaaqaysa ugu dhaqaale badan adduweynaha the richest country in the world yaa waay afar dowladooda la keenay waxaa la keenay saddex waan xusuustaa tan kale ma xusuustay sacuudiga iiraan oo labadooda betroleyd mid kale latin america betroleyd idinka hadaad xusuusan kartid ma fiicnaaday saddexda iyo soomaaliya iyo soomaaliya anigu waa fiirsanaya tvga anigu waa naxay waxle soomaaliyana lagudaan wada betrolkale maxaa ninki waa ninkii waxaa laba haliya soo reebowi waxaali haddaad su-aasha ka jawaabweysid labaa lagu soo reebaa waxaa loo soo reebay soomaaliya sacuudiya boqol waa heshi wey millioneerka maanta oo ku soo baxan sacuudiya markaasaani waad khalade soomaaliya waa lii dowlad adduunka ugu taqaan richest country in the world soomaaliya waa ya ga marka habeenkaas ayaa runtii soomaaliya markaan raadsina intay kuna karta waxaa waaye aniga intaa siri ma lihin runtii ya hal dowlada idin soo xasuy dowladda yaban jaban waxaa waaye waa dowladda taaser waxay leedahay warshado badan laakiin ma lahan ma taqaan warshadaha waxay kusoo saari lahayd africa ka karsata badi magara laakiin warshaday leedahay marka sidaas ayay adduweynaha baabuurta lasoo saaray ee qaybmida wax ka tahay marka aniga soomaaliya maxaa marka rais ku naga karna marka usoo horeysa waxaa waaye xoolaha beeraha iyo kaluumeed iyo badda xoolaha waxaan xoolaha kuwa waaye marka xoolaha naftooda waa kala kumuka way sixi kartid aniga waxaa waaye halka neef oo geele hadda aniga bil koorteda soomaaliya kimi shan biloodaana soo joogay halkii neef oo geele wuxuu joogaa runkun halkii neef ari ahna wuxuu goola boqol waa run laba geela iyo ariga haddii laisku dhaqdo dulaada geela xooggaan saara obsontin aniga waxaan qabnaa ma taqaana suuq weyn oo arabian oo u baahan geela midda kale geela aniga waxaan kusoo kunkuludaraynaya raadin ahaa o maaragtay ma rabi inaan ku dheeraa aniga geela waa raacnaa ay ma dhaqanno hadda aniga waxaan u socdaa ma taqaanaa soo arko meel geela suurti ma taqaanaa camel dairy farm waxay ku taalaa netherland magar waxay ka soo biyaan waxyaaba badan brodata badan ya hataa saabuunay ka soo biyaan ya magar wa marka inaan bal taba soo fiiriya raba magar marka aniga waxaan rabaa dadka inaan ku soo jeediyo runtii dhaqashada geela waana ka baxmaxsan I didn't bring it yet.